kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal meel walba aad nagala saanqaadaysaan ku soo dhowaada Somali My TV oo caalaba inooga barateen xiliyadan oo kale inaan hawada idin soo galno Somali My TV maanta waxaanu ku soo qaadan doonaa tire and oil change oo weliba waxa la yiri HD ayaanu xarunteeda ayaanu taaganahay weliba xarun maartay laga furay lagu hagaajiyo gawaarida lugaha iyo weliba oil changeiga hadii aad rabtid in lugo gawaari maaragtay day ka halaabaan ayagoo cuseeb ah iyo waliba kuwa duuga ah lacagta jaban dhinac walba waxa kugu soo dhawayn doona dhalinyaro Soomaaliyeed ee qurbaha maaragtay in badan ay ku noolaayeen ayaa waxa ay garteen inay xaruntan oo kale ay u sameeyaan jaaliyada Soomaaliyeed wuxuuna ku yaalaa 34 iyo Sidar meesha iska jari doonaan waxa ino suurto gashay in aan wax ka weydiino waxyaalaha uu ku kalifay maamulaha Hassan Diiriye oo runtii asagu baa dhinacayga bidixda taagan sidaad u jeedaan ayaan rabaa inaan ku soo mar kore Hassan ku soo dhawaa Somali My TV liban waad mahadsan tahay booqashadaada soo booqateen aad iyo aad baad idinku mahadnaqaynaa Hassan oo inooga waran maxay tahay ujeedada kugu dhaliyay garaashkan oo maaragtay lagu hagaajiyo gawaarida oo saan u weyn intee in lagayaad ka fikiraysaad u malaynaya garaashkan runtii aniga iyo dad badan oo Soomaaliyeed ayaaba isku daynay inaan mataqaanaa bilbil u sameyno dadka community-ga Soomaaliyeed meel aan luuqadoodii lagula hadlayo oo taayirada cusub iyo kuwa duuga ah iyo baabuurada tune-up-ka breega iyo wax kasta oo ay u baahdaan baabuurada in laga xaqabtiro iyagoo af Soomaali lagu hadlayo si xushmad leh marka waa maxay waxyaalaha laydinka heli karo aad isleedihiin oo kaga duwan tihiin kuwa kale loo tegi karo meelaha taayirada kale waxaa la naga heli karaa annagu maadaama aanu nahay dad Soomaaliyeed haddaanu taayirka ibinno oo marka aad baxdid uu kaa banjaro waad nagu soo celinaysaa waan kuu samaynaynaa isagoo oo lacag la'aana waa gartay weli waxaanu ku gudajinaa waraysigii Hassan Diiri aan la yeelanayo sidaad u jeedaan ba Hassan wuxuu inoo sheegay in jaaliyada Soomaaliyeed ay runtii aad uga farxi karaan waxyaalaha maaragtay gawaarida lagu hagaajiyo dhan walba haddaba Hassan wuxuu yiri waxaan rabaa inaan Soomaalideyda ay ugu soo laabtaan Hassan aan kugu soo laabtay waxaa jira maamooyin fara badan ayaa gobolkan Minnesota gawaari ku wada gawaaridina maaragtay lugahii saadna daytola aadna tusaysay taayirku maaragtay in meeshaasi mashiinka la saaro mashiinkaasoo saad noo sheegtay inuu orodsiinayo kadibna uu balance uu ka dhigi karo maamooyin fara badan ayaa ka cabanaya howlahaasi marka maxaad ugu sharxi lahayd waxaan ugu sharixi karaa runtii dadka Soomaaliyeed mataqaana baarkinada iyo marka ay galayaan maagidaarka uu taabto taayirkoodu lugihii waa qaloocsamayaan marka dadka kale ajaanibka loo geeyo taayirkii ay ka iibsadeen keliya unbay u gelinayaan laakiin annagu waxaan isku dayaynaa inaanu taayirkana u gelinno aanan u samayno mataqaana sidii ugu suuragal wax kasta oo possible inaanu samayno u toosino daawaha saan horeba u sheegnay dadka Soomaalideenu maamooyinkan ama gabdhaha Soomaaliyeed waxay aad u gataan gawaarida sanad walba marka canshuurta u soo laabato gawaaridiina marka garaash baa la geeyaa markii la soo gato waa la iska tijaabiyaayo mashiin baa la saara marka idinka howlahaasi oo kale ma ka xaqabtirtaan ma qabataan anarka marka uu qofku noo keen sudo free baan ugu sameynaa dinoska iyadoo la charge gareeyo $49 meelaha kale maadaama uu yahay geerishkan geerishkii Soomaaliyeed waxaan isku daynaa inaanu dadka u eegno inay baawurka iibsan karaan iyo inayna iibsan karin freena waa lagu sameynaa dadka ku daawanaya xaggee ku ooliin imisa ayaad maalmood ayaad furantiin halkan marka haddii la rabo qofka aduu ballan uu samaysto ballan ma la samaysan karaa mise qofku wooka inuu iska soo geli karaa anytime buu qofku iman karaa oo isagoo bilaa ballan la'aana wuuna soo wici karaa directionkana waan u tilmaamaynaa waxaan furay wiigii dhaweed insha allah marka ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay dadka Soomaaliyeed ay bartaan ay walaalahoodna u yimaadaan wixii dhiba ay haystaan aanu ka xaqabtirno insha allah ugu dambeyntii adoo ka faa'iidaysanaya fursadan Somali My TV ay kugu soo booqatay xaruntaada HD Tire and Oil Changeiga maxaad ula maaragtay la wadaagi lahayd jaaliyada ku daawanaysa maadaama adigu aad ninkii ugu horreeya tahay u maleynaya Soomaaliya xarun noocan oo kale aad u furtid Soomaalidu waxay tiraahdaan ninka qaadaankaaga leh ayaa mataqaanaya wixii dantaadana loo geystaa maadaama dhibaatada Soomaaliyeed haddii ay qof dhib ay ku dhacdo qofkii loo imanayay ee la weydiinayay baahida inuu yahay in waxaa haboon in qofkii uu walaalkiisa oo kale u geysto wixii uu u baahan yahay marka waanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qiimo jaban waa hagaag daawadayaal dhegaystayaal weli waxaad naga daawanaysaan HD Tire and Oil Change ayaanu idinkaga soo xirinaynaa barnaamijkeena maanta waxaan filayaa haddaba sida Hassan uu inoo sheegay haddaba haddii gawaarida ay ka banjirsan tahay Britole aad u jeedid TV ga Somali My TV aad ka daawanaysid haddii ay loobin taleefanka hoos kuugu qoran iyo adreska soo qaado meesha Hassan hore iska keen asaga ayaa laga yaabaa inuu discount fiican ku sameeyo una ku hagaajiyo af Soomaaliga
وأفكار هين أسرع كقولها للدون حسن وأنيقو أه ليبان حسين وسيتوس إذا كجس وتبينينا HD tire and oil change هي واحد لنا هبلنتينو مركع الدواتان برنامج كاني وأنيقو أه إن أن سي وذجرة أن أكلم إنه حسن أو حرونتن وين ويناسم يا قروح ذبذن أو جواردي يوليبا oil change النعول با أتكهر دونتيد ليبان حسين سومالي ماي تي في مينيابوليس. waxaan u maleynayaa halka inaad adiguna aad ka soo raadisay gawaarida ee tayarka maxaa lagu qabtay wallahi shaqo wareegsan la qabtay meeshan markii hore waxaan aad jirnay meel kale aad jirnay oo ma arkino aan lagu soo dhaweyn jirin meeshan meel Soomaaliyeed waayay oo si fiican lagu soo dhaweeyay shaqadana loo qabtay shaqo wacan waayay oo very professional ah marka de aadan u farxay very comfortable ah intii li sameenay marka it's perfect place way qiimo macquul ah la sii dadku kala ku daawanayo fursadan u helin maxaad u sheegi lahayd maadaama adigu aad ugu faraxsan tahay camrow wallahi waxaan u sheegi lahaa inay keensadaan gawaaridooda meeshan si markina loo dhaqaaleeyo oo si macna professional ah oo habeesan loogu sameeyo gawaaridooda haddii noqoto cagaha iyo haddii noqoto oilka si macnaha loogu hagar baxo Soomaali ahaan aanan macnaha hadhowsanaysan ku soo laabaneen wixii dib u sameyn iyo xas marka waxaan dhihi lahaa waa imaadan dhihi lahaa waa meesha kaliya oo haddii soo faaraan arkay oo raqiis ah een Cabdirasaaq sideed u arkaysay een shaqada lagu qabtay waxaan arkay shaqo fiican oo quality leh in la qabtay qiimuhuna qiimo macquul ah waha waxaan u jeeday adiga oo madax ruuxaaya mar aad baad ugu faraxsan horaal maaragtay gawaari kale mel intaad geysid oo lacag far badan laga qaadeen filaya aad oo weyn lacag badan baa laga qaadi jiray marka وحوين بي كبدل إساء أرنتطاني We'll be right back.
ونحن